haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawalyaal kusoo dhawaada canasida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarka beelka furo daa wararkii ugu dambeeyey dhowr iyo toban beri kadib madaxweyne farmaajo oo ku laabanaya eleteria islamarkaasina fadeexad weyn oo soo fuud saartay safarkiisa maadaama mar dhow uu keliyaha u ka yimid asmara dalkaasi eleteria islamarkaasina saaka oo si deg deg ugu baxay kadib markii ra-iisul wasaare abiy axmed dalkaasi etoobiya oo tagay asmara islamarkaasina shirki saddex geesood ka ah ka bilaabmay dad badan ayaa falal ka soo celiyey ma aha markii ugu horreysay safarkii ugu dambeeyey ayay ahayd markii ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku tixan filla soomaaliya dhankeeda social media ayaa boqolaal boqolaal qof oo soomaali ah aragti ka dhiibatay islamarkaasina si weyn u cambaareeyey iyadoo la dhahayay dad badan ayaa gaajo ugu dhimanaya asigana safarkii ayuu badiyay hadda ayay ka daran tahay safarkii hore ayaa si aada loo cambaareeyey islamarkaasina dad fara badan ayaa eedeymo u jeediyey islamarkaasina meydadkii dhaawacyadii labadii qarax ee halkaasi yaalay ayaa halka isbitaalada yaalay hadda ayay ka daran taho dhowr iyo toban beri kadib ayuu mar kale ku laabtay madaxweyne farmaajo islamarkaasina fadeexeyntii waaweynaa iyo mucaaradkii ayaa soo butaacaya madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa saaka safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada asmara ee caasimada dalka eliteria islamarkaasina mucaaradkii ayaa iminka eedeymo xooggan kala dul dhacay madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee aadancadda kusii sagootiyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo filla soomaaliya ayaa ujeedka safarka madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ku sheegtay inuu la xiriiro kulamo uu eliteria kula yeelanayo madaxweynaha dalkaasi asiyaas afawarki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed wararka ayaa sidoo kale sheegaya in shirkaasi saddex geesoodka ahi looga hadli doono xaaladda gobolka iyo dhammaystirka iskaashiga soomaaliya iyo etoobiya iyo eliteria ayaa layidhi ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa shalay shaaciyey in qabsoomidda kulankani wuxuuna tilmaamay inuu la shiri doono madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo sidoo kale dhankooda dalka eliteria si afwarka isla markaasi halkaasi sharxasaasi ugu soco doono soomaaliya eliteria iyo etoobiya ayaa ku jira isbahaysi saddex geesood ah oo ay dhisteen balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax tallaabooyin wax la taaban karo oo uu qabtay maadaama madaxweyne farmaajo halkaasi safar badan uu ku khasaariyey si kastaba ha ahaatee shirkani ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo ay 11 bishan uu farmaajo kasoo laabtay asmara isla markaana uu kula soo kulmay dhigiisa afwarki isagoona kala soo hadlay arrimo dhowr ah maadaama halkaasi wixii uu kasoo faa'iida aan lasoo sheegin shirkani saddex geesoodka ama isbahaysigani ee saddexdani waddan ayaa iminka la ogeyn danta soomaaliya ugu jirto maadaama safarkii ugu badnaay uu madaxweyne farmaajo ku tagay dalkaasi eliteria islamarkaasina shalayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha etoobiya uu ku dhawaaqay in si deg deg halkaasi laisugu yimaado madaxweyne farmaajo ayaa isla markii amarkii qaato saagaalasay halkaasi u duulay ilaa iminka filla soomaaliya ayaa iminka sheegaysa in arrimahaasi oo keliya uu hadal halkaasi u tagaya madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee mucaaradka aada u xooggan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay islamarkaasina fasiraad si kala duwan ugu bixiyey xaaladda ayaa aada u cakiran islamarkaasina madaxweyne farmaajo waxaa la leeyahay safar ayuu ku dhameeyey kharashaadka oo idil dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey nabadoon caan ah oo lagu magacaabo cabdirashaakh shabeel oo lagu dilay magaalada muqdisho ayaa faahfaahina dheerada kasoo baxaya faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil xalay nabadoon caan aha oo lagu geystay qeybo ka mid ah magaalada muqdisho islamarkaasina si weyn loogu argaxay magaaladaasi dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xaafadda barwaaqo ee ka tirsan degmada dainiile ee gobolka banaadir iyadoona loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray allah u naxariistay cabdirasaakh yuusuf ciow shabeel wararka ayaa sheegaya in koox hubaysani ay bistoolada ay wateen gaari ay ku toogteen ku horjareen isla markaasina dilay marxuumka xilli uu kasoo baxay masaajidka ku yaala halkaasi ilo wareedyo deegaanka ayaa warbaahinta u sheegaya in dableyda dilka fulisay ay gaari ku horjareen gaari kale oo watay marxuumka kadibna ay ku fureen rasaas aada u fara badan oo ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa isla markaana uu ku geeriyooday isla gaariga dhexdiisa goobtaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in durbaba raggii ka dambeeyey dilkii nabadoonka oo caanka ahaa oo magaalada muqdisho ay goobta isaga baxseen isla markaasina gaarigii ay wateen ku baxsadeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka gaar ahaan booliiska ayaa falka kadib meesha tagay waxaana xalay ilaa iyo saaka howlgallo ay ka wadeen xaafadda degmada dainiile ee gobolka banaadir balse ma jirto ilaa iyo hadda cid gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga islamarkaasina ay ugu talagaleen inay cadaaladda soo waafajiyaan dilka ayaa qeybo ka noqonaya falalka lidi ku ah nabadgelyada oo muhiim ah oo lasoo dhaafay siyaabo kala duwan
waqtiyadii ugu dambeysay ayaa siyaabo kala duwan ugu dhacayay xaafadahaasi ka tirsan magaalada muqdisho dilal qorshaysan, isla markaasina dadka qaarkood aad u naxayeen. Si kastaba ha ahaatee, nabadoonkani ayaa iminka waxaa la leeyahay waa uu ku geeriyooday dhaawacii xalay ama xabadii xalay lagu furay. dhinaca kale, sheikh shaakir oo caddeeyey xilalka ahlusunna ay ka doonaysa in laga siiyo galmudug isla markaasina doorashada, madaxweyne farmaajo iyo khayre ay ka wadaan galmudug ay tahay mid aana soconaynin. si kastaba ha ahaatee, qorshe cajiiba ayay soo bandhigeen ahlusunna waljamaaca. madaxa xukuumadda galmudug sheikh maxamed shaakir cali xasan ayaa sheegay inay doonayaan in ururkiisa ay jagooyin sarsare ay galmudug ka qabtaan, isla markaasina horeyba ugu qaban jireen ayaa layidhi. waxa uu ka digay in haddii dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay dalabkeeda fulin weydo, waa iyaguna bilaabi doonaan howlo kusoo dhisi doonaan maamul cusub, isla markaasina halkaasi madaxweyne cusub ay kusoo yagleli doonaan. ahlusunna waljamaaca waxay doonaysaa galmudug oo ay qabato jagooyin sarsare oo lamid ah kuwii uu ururka u horay uga soo hayay maamulka galmudug, si loo helo maamul midaysan oo lagu wada qanacsan yahay, ayuu yidhi sheikh shaakir. waxa uu sheegay in xilalka ay doonayaan inay qabtaan ay yihiin kuwa ay ku difaacayaan kuna ilaalinayaan galmudugta cusub, balse aysan dano gaar ah ka lahayn, ayuu yidhi. waxaa ka mid nahay, oo yidhi, dadka ugu xaq leh ee hamiga ka leh inay xilal sarsare ka qabtaan galmudug, waxaan rabnaa inaan deegaanka u ilaalino sidii u ilaalin jirnay xilligii aan ka qabannay, wuxuu yidhi, xilligii aan ka qabannay ummadda ayaan ka difaacaynaa, ee dan kale kama lihin, ayuu yidhi. galmudugta cusub inaan ka noqono madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan intaba waa kasoo haynay, haddana waan doonaynaa intii aan ka helno inaan ka qabanno, ayuu yidhi sheikh shaakir. hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo qaar ka mid ah musharixiinta madaxtinimada galmudug ay diideen inay ka qayb galaan doorashada, halka madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf, madaxweynihii hore xilka uu ka dhammaaday oo isna magaalada gaalkacyo ka wado howlo u gaar ah oo uu maamul kusoo dhisayo, isla markaasina uu rabo in halkaasi madaxweyne uu kusoo taago. si kastaba ha ahaatee, xaaladda galmudug ayaa god dheer sii gashay, isla markaasina xaaladdu waxay tahay washwash. dhinaca kale, isla galmudug ayaan ku jirnaahe odayaasha dhaqanka galmudug oo warse xaafadeed soo saaray, isla markaasina digniino culus soo diray. odayaasha saxiixayaasha galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug, waxa ayna ka soo saareen warse xaafadeed ka kooban 7 qodob oo ay uga hadleen xaaladda galmudug iyo doorashooyinkaasi. warse xaafadeedka ayaa dowladda soomaaliya waxa ay uga dalbadeen in la taageero xildhibaanada cusub ee galmudug, sidoo kalena aysan aqbalin cid kasta oo baalmarta dastuurka gumeelgaarka ah ee galmudug, isla markaasina ay si caadi ah u soo qabtaan. Guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen inaysan dib u dhigin xilliga loo asteeyey inay dhacdo doorashada maamulka galmudug oo xilligani uu khilaaf hareeyey. waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka inay garab siiso habka dhismaha dowlad goboleedka galmudug, sidoo kalena ay ugu baaqeen inay doorashada ka qayb galaan musharaxiinta madaxweynaha galmudug oo imanka qaadacay arrintaasi. si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka taagan galmudug ayaa aad u cakiran. ugu dambeyntii, waxa ay sheegeen in la sameyn doono guddi xog ururin ah oo dhegaysta cid walba oo wax ka tabanaysa sida loo wado dhismaha galmudug, hoosna ka xariiqay warse xaafadeed ay kasoo saareen halkaas, isla markaasina ay ku sheegeen cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka in halkaas lasoo taago. si kastaba ha ahaatee, xaaladda galmudug ayaa faraha kasii bixisay, isla markaasina ahlusunna waljamaaca ayaa iminka waxa ay taagan tahay inay gebi ahaanba arrintaasi ay ka rabtay xilal sarsare. halkaa naga daawanaysaan waa calaamada media, fadlan nala joog oo daawo warbixin xasaasi ah ayaa noo soo socoto.
هذا دورتان هذا مقال لنا بتكيني وايو بابورت هو ويني تان كذلك قلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.